kulan wacan wanaagsan idin lahaantii bay ikhtiyaartaa wada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan waa mar kale iyo xubinta nifaaqidaada waxaan hadda wadayaal barnaamijkeena aan idinku haynaa qodobba xiisa badan oo naga soo gaaraya dalkaasi Itoobiya hadii aan idin horumariyo qodobadan idin haynaa waxa kamid ah madaxii xisbiga barwaaqo ee deegaanka maxaarad oo haatan lagu dilay deegaanka maxaarada taasii oo ka tacsiyeenaya ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya waxaan ay ballan qaadeen in ay gacanta lagu dhigo doono xubnihii ka dambeeyay dalkaasi xogaa faahfaahsan ayaan idin ka haynaa dadka ka dambeeyay iyo waliba cida loo maleynayo inay dalkaasi geysato iyadoo in dhawaalaba la doonayo in Itoobiya lagu soo dabaalo dhanka nabada madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta ugu deeqay gobolka Tigreega 20 milyan oo bir meesha madaxweynayaasha kalena ay ku deeqeen lacag intaasi ka badan Dawood iyo barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan gudiga oo deegaano hor le booqday kuwaas oo la tilmaamayo in ay ka qayb qaadan doonaan dib u dhiska gobolka Tigreega waa sida ay hadalku u dhigeen maanta maray saxaafadda la hadlayeen xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida ayaan sidoo kale ku qaadan dhigi doonaa barnaamijkeena waxa kale oo ka maqnaan doonin xaaladii ugu dambeeyay gooj cad oo la tilmaamayo in dhanka waqooyi ay uga daateen ciidamada xoogaga SSC kuwaas oo doonaya gabi ahaanba inay qabsadaan gooj cad hadaba dagaalkii maanta ka dhacay deegaankaasi oo aan faahfaahin idin ka hayno xil uu ka hadlay xisbiga gudoomiyaha xisbiga amaan idhaahde musharaxa xisbiga uu ciid Faisal Cali Waraabo asaga laftiisa ku hadlay xaaladii ugu dambeeyay maamulka Soomaaliland iyo caqabadaha ku xeeran madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa miiska u saaranta xilka qaadista taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya General Odowa xilli ciidamada AMISOM loo qabtay in ay 2024 ay ka boqoli doonaan guud ahaan dalka Soomaaliya dalka Turkiga oo dhanka dowladda Soomaaliya ka caawin jiray duqeymaha lugaha iyo ku xaal shabab ayaa iyagana joojiyay duqeymihii ay ka wadeen gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya daawad iyo qodobo kale oo dalka Soomaaliya ku saabsan oo xiisad badan ayaa sidoo kale diinayna barnaamijka waxay qayb qaadan doona bidhaan gooni iyo waliba shidoo inta badan ka faalooda xaaladda ugu dambeeyay dalkaasi Itoobiya waan soo dhaweynayaa marka koobaad iyo waliba mar labaad saaxiibada istuudiyaha ugu la sugan shidoo hadii aan kugu bilaabo wararkii ugu dambeeyay dalkaasi Itoobiya bal waxaad nooga waranta maxaa ugu dambeeyay Itoobiya sargaal sare la dilay oo xisbiga EPP ah aad iyo aad baad u mahadsantahay faragudow dil toogasho ayaa ka dhacay gudaha magaalada Baxardaar ee caasimadda dowlad deegaanka Axmarada iyadoo halkaas si foolxun loogu toogtay madaxii xisbiga barwaaqo laanta deegaanka Axmarada marka waxaad moodaa xaaladda deegaanka Axmarada waayada ugu dambeeyay waxa ka jira isku dhacyo aad u ballaadhan iyadoo faraha ay ka baxay amniga sida ciidamada liibo booliska hore ee hubka dhigista lagu sameeyay iyo xogagii faana ee gudoonsana iyo siyaasiin uu u sarreeyay ninka xaq jirka weyn ee loo yaqaano gibra loo yaqaano deegaanka Axmarada ee jooga ayadoo xaaladu ay aad u adag tahay ayaad moodaa inuu haddana ay ku soo beegmayso toogashada ninkaas inuu mar kale gobolka Axmarada uu wajahayo caqabad aad u adag ayadoo halkaasi uu looga tacsiyeeyay ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ka mid ah saraakiisha ka tacsiyeeyay ama madaxda ugu sarreysa dalka Itoobiya ka tacsiyeeyay ayadoo halkaas hay'adaha amniga si weyn looga howlgeliyay militarygana loo sii daabulay maalmihii ugu dambeeyay gobolka Axmarada marka ninkani waa nin sare waa nin xisbiga barwaaqo qayb muhiim ah ugu fadhiyay waa nin uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu ku dhaarnay ayadoo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed uu arrintaasi ku sheegay inay dambiilayaal ka dameen sharcigana keeni doono gobolka Axmaradana talaabo laga qaadi doono xogaga hubaysan ee ka dhex kulumaysanaya buu yiri gobolkaasi ama si ay qalaas u geliyaan iskana horkeenaan bulshada rayidka iyo dowladda federaalka Itoobiya gobolka Axmarada waxa uu caqabad weyn wajahayo ay Axmaradu hadda ay u aragto in gobolkaasi uu gabi ahaanba siyaasad ahaan u sii baabaayo iyadoo ra'iisul wasaaraha Itoobiya lagu xamalayo in uu gabi ahaanba u janjeero dhanka ay Tigreega waxaan ku waydiyay ninka yaal loo maleynayo ay kasto dabley aan haybtooda la garanayn ay dileen haddana qoomiyadda lagu xamanayo ay yihiin loo maleynayo maamulada dhexdeeda mise waa qoomiyadda ormada siyaasadda Itoobiya aad bay u ballaaran tahay Itoobiya waxaa jira jamhada aad hubaysan siyaasiin waxaa jira ay u fududahay inay dad khaarijiyaan marka laba qolo mid ma loo maleynaya in ay xogaga oola ay dileen oo oolarta oromiya oo ka howlgasha xuduudda deegaanka Axmarada halkaana ka fuliyo howlgalo qarsoon iyo inay dileen xogaga faana oo doonaya dilka ninkaas inay dusha uga saaraan dowladda federaalka shacabka Axmarada una ay kacaan oo Axmarada iyo dowladda federaalka isku dhacaan xogag dhahaya waxaa dilay Tigreega
oo soo dhaxgalaya guud ahaan deegaanka xamaaraha ama dawladda federaalka oo la soo gelinayo ciidamada federaalka la soo dhaxmarinayo oo qorsheeyay ninkan wuxuu ka mid ah saraakiish uu ololeynay in Tigray la xasuuqo saraakiish uu ololeynay in aan marnana afis loo fiirin madaxa Tigray in madax laga guro saraakiish uu ololeynay oo ka mid ah in aan gobolka Tigray marnana aan wax wada hadal la leeyin ilaa ay TPLF saaxada siyaasadda magacoodana la waayo marka ninkani qorsheeyay badan baa lagu dilay ayadoo xataa dawladdu inay disha laga yaabo hadana ra'iisul wasaaraha Ethiopia ayaa noqon shaqsi uu horay u dacsiyay xaaladda gobolka xamaaraha aad iyo aad bay u qasan tahay dadka waxa howlgal aad u balaadhan bay hay'adaha amniga wadaan ayadoo lagu soo qabtay halkaas dibli aad u tira badan oo xoga gafaana u badan oo waayid ugu dambeeyay qaska ayadoo la hayaa madaxdii ugu sareysay faanana gacanta dawladda ugu jiraan marka deegaanka xamaaraha xaaladdiisu waa sidaas waa madaxii ugu sareey waa meel aad taas meesha ugu sareysay xisbiga deegaanka xamaaraha ee ninka ugu sareey waaye waa ninka xisbiga barwaaqo ee dawladda federaalka ku matalay gobolka xamaaraha marka waxay cadeynaysaa inuu gobolka xamaaraha amaan ahayn inayna madaxda ku noolaan karin in madaxweynaha deegaanka xamaaraha la dil karto saac kasta inuu ra'iisul wasaaruhu uu khatar geli karo meel laga diray gudoomiyaha xisbiga marka xaalada deegaanka xamaaraha waa mid aad u qasan aad iyo aad baad u mahadsantahay dhanka xamaaraha hadaan ka gudubno ee daawada yaal waxaa jiray in madaxweynayaasha deegaanada ee dalkaas Ethiopia oo ku jiro madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Umar in ay maanta booqdeen galinkii hore aan ilaahday magaalada Maqale caasimadu waa gobolka Tigray hadaba ee waxay maanta sidoo soo booqdeen deegaanno farabadan oo burbursan sida jaamacadihii garoomadii iyo waliba ee meelo farabadan oo dawladdu ay lahayd iyo gobol lagu dagaalamay le hadaba waxa durba ay bilaabeen madaxweynayaasha dawladda deegaanadu in ay ku yaboohan lacag aad u farabadan hadaba ee dawladda deegaanka Soomaalida lacagtay dhanbay ku yaboohay dawladda deegaanka Soomaalida waxaad moodaa in qaras ka tuurtay madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida siyaasadiisu ma degana dawladda deegaanka Soomaalida aad u fudud maxay yare madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida wuxuu noqday madaxii madaxweynuhu ugu horeeyay ee isku soo sawiray geetaa jawreeda iyo lacagti uu ku yaboohay oo isla markiiba saacadii la taabacayadoo daqiiqadii sukumaanka soo wareeyay madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida waxaad moodaa inuu la socon siyaasadda Ethiopia ee markaas isbedeli karta xogagan TPLF lacagaha lagu yaboohay ee bangiyada lagu shubayo beru isbedelgan Tigray TPLF madaahirto TPLF waxa laga yaabaa lacagahan maamul deegaanada Ethiopia ka imanaya marka account-kooda soo galaan inay dhahan lacagta waxaan ku dibin karaa dawladda Dr. Abiy Ahmed dagaal baan ku qaadayna haddu Mustafa Maxamuud Umar wuxuu ka mid noqon doonaa saraakiish ugu horeeyay ee bangiga Tigray lacag 20 bilyan ku shubtay suurtagal ma arintaas madaxweynuhu waxa rabaa inuu tartiib u socdo inuu siyaasadda Ethiopia wax ku gaado in madaxda markay wada shubaan ee dawladda federaalka Ethiopia ay talaabo qaaday ee lacagta ay shubto inuu asna uu ka mid noqdo gadaal kaga buuxiyo laakiin aad markasta aad hormuud noqoto markasta aad noqoto buundada la marayo aad iyo aad bay wadagtaa dawladda deegaanka Soomaalida sida lagu soo yeeyay abaaro iyo gaajo iyo macluulo aad u tira badan ayaa ka dhacay iyadoo dadkii agoonta iyo Tigray dadkii xasuuqeen aan saacadan xaqooda iyo xuquuqdooda la siin Mustafa Maxamuud Umar wuxuu ka mid ahaa dadka Tigray ka tabanaya inay xasuuqeen ehelkiisa ninka walaalkii la dilay oo professor oo aqoonyahan ah ay Tigray harku cad ay toogteen ay daldaleen waliba oo ragii daldalay geedajo reedan iyo saraakiishi deegaanka Soomaalida shaqeyn jirtay ay ahaayeen baa inuu haddana halkaas weydo waxaan dhahaynaa gumeysiga Ethiopia halkaas uu gaarsiin in madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu noqdo ee heerkaas gaaro marka xaaladda dawladda deegaanka Soomaalida aad iyo aad bay culustahay dadku si weyn isweydinayaan Mustafa Maxamuud Umar in asna shan lagu dhufto ayaa fiican lahayd aad iyo aad baad u mahadsantahay madaxweynaha waa madaxweynaha dawladda deegaanka haystaa madaxweynahaado laakiin suurtagal ma ah inaad noqoto markasta balaayo kasta inaad u saxbatunto sharci asaga in la lahaa Tigray ninkii TPLF laga maqlo xabsi ayaa la dhigayaa ninkii TPLF laga maqlo shan lagu dhufto asaga dad kala dilay asaga ku eedeenay oo nalfinay TPLF ay hoosta kala shaqeeyay inay walow la shaqeyn jireen asaga dadka deegaanka ku kala geeyay Tigray yeela shaqeysan oo qabiil u kala saaray maanta asaga haddu Tigray uu lacagta u yabaay bari uu ku eedeen soo lama dhigi kara de madaxweynayaashii kala socda maxaan ku dhahay dawladdii ninka madaxweynayaashii way socdeen waa in system ku jira weeye systemka ku jirta laakiin markasta warbaahintu aad ku qabato oo sawirka ugu horeeya aad noqoto khalad waa ukaadi adaa lagu dulmiyay aduunad inaad xataa ka doodaal rabay oo dawladda Ethiopia aad ku cadaadiso ana nimankan dambiyaga galeen wali raali gelimeen ka bixin dadkayga way laayeen walaalay baa ku maqan ma tamir ma siinay inaan Tigray lacag ugu yabo inuu ku doodaal rabay oo dawladda Ethiopia waxa hata uu kala lacag yaraada madaxda iyo dhaqaalaha la bixinayo inuu ninka ugu dhaqaale yar hadal rabay horta lacagtu ku yabo hay waa 20 milyan aan halka ku soo mid labaad waxa kaloo jirta sidoo madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Umar waana system dawladu ku jira
dowladdan ee dowlad deegaanka Soomaalida ayuu ugu sareeya marka meeshi oo madaxweynayaashi kala tagayaan waxna lagu yaboohayo aan gad balay wax la dhaha jira oo afkana la isaga qosulayo hoostana dadku ay magarasan walba uu wixiisa hoosta ka wato ee Itoobiyaankana la yaab laga soo gaareeyba waa af afkana lagu macaaneeyay wax la yiraahdo mujaamaro hoostana waxa weeyaan sakiima lagu wataa marka waxa weeyaan arintaasi in qolyahan gunta ah maxaa ku dhahay tigreega in magaranaysa intee la boqdo waliba 20 ma ay wax la siiyo oo liirada Soomaalidu inay dad goob yihiin dadkii aad xasuuqdeen markaad xukunka haysteen in loo sheego way fiican tahay laakiin inuu ka haramayn intaas waa intaas weeye maxaa ugu dambeeyay maxabiista la lahaa waxa laga soo deynayaa jeelka weyn ee qaalati ee uu kamid ka ahaa ninkii lagu magacaabi jiray Cabdi Maxamuud Umar Cabdiile ee ayagu ay ku shaqeysan jireen xilligiisi maxaa ugu dambeeyay Cabdiile arintiisa hadda waa geedka go'an Cabdiile arintiisa banaanka ay taala uu soo baxaya laakiin dadku hadda inuu soo baxayo cid iskuma haysato abdiile inuu hadda la soo deynayo cid iskuma haysato albaabada loo furay maxabiis dalka Itoobiya dhan ee siyaasadda u xiran iyo fikradaha kala duwan oo dhan wada arta Mustafa Maxamed Umar oo dhaqaale ku bixinay abdiile inuu xabsi loo hayo yaa tigray dhisay oo dhaqaale ku bixay dunku is bedelay 20 milyan buu ugu diqay tigray si erabodadood iyo isbitaalada loogu hagaajin lahaa marka abdiile wuxuu hadda dhaqaale loogu bixiyo meesha loogu saayo ma jir abdiile banaa abdiile hadda gorgortanka lagu la jiro waxa waa inuu siyaasadda ku biir iyo inuu ka fariisan markii hore abdi waahru shagamadaas abdi ilay markii hore waxa loo haystay waxa laga baqay hadii la soo daayo inuu baxsado oo gobolka Tigray tago gobolka Tigray haduu tago inuu u gacan haadiyo ciidamada Liberty oo aasaasay uu dhaho imaada soo baxa Tigray imaada halkan anaa inuu hoggaamin halkan ka dagaalam Itoobiya dibinina naga Tigray isla socon waxa laga baqay inuu maadaama saraakiil aad u tir badan ay ku xidhan aab abdi u yaqaanaan kuwii jeneraladii horena ay joogan dibado intay diyaarad soo raacay ay makala ka deegan karaan tay makala ka deegan ayay halka ciidamada ku hoggaamin karaan waxa laga baqaytaa laakiin hadii tikri la leeyshi abdi inuu siyaasadda ku biiri iyo inuu ka fadhiisan ma laga hadli wax kale oo qorsho oo loo haysto wax dambi oo loo haysto ma jira abdi waa geedka go'an inuu abdi uu soo baxay la shaka shido wad mahadsan tahay laakiin xogaha naga soo gaaraya adii sababa waxay tilmaamayaan in shido ninkaasi uusan siyaasadda ba uusan dabadeeyinin ee ciyaalkiisa uu xiran doono hadii uu nabadgelyo helo waa sida wararku nagu soo gaarayaan wuxuu kaloo sheegay baa yiri in dhibaatadii dowlad deegaanka ku dhacday dadka Soomaaliyeed inuu aad iyo aad uga xun yahay xilligiisa uu magaranaysaa siyaasad siyaasi kuma dhahayo siyaasadda uu ku biiraya ninkan haduu dhaho hadii la sii daayo siyaasadda uu ku noqon shido waxay dadku u maleeynayaan inuu leeyahay siyaasad dibangeli ciidamadeed oo hoggaamin waan dagaalami dad baan xiriir dad baan xasuuqi sababtu tahay ninka xilka ku fadhiya madaxweynaha ina haduu ninkaas oo siyaasad baan u socdaa wuxuu yahay inuu siyaasad kursigiisa ku socdo cagjarkan baasi yaa siyaad keysan kara marka ninkani aniga la isiiday message-kan gelaya bal horta fursad hal isiiyo way albaab maalo ka soo baxo wajigu bedelan maya meesha nidaam iyo system ba ka jira ee lama aha in Cabdiile inta dib u soo noqdo ee deegaanka lagu soo maartay lagu soo dhawayn ama madaxweyne uu ka noqon doono laakiin waa suuragal inuu deegaanka si dadkiisa uu ka dhashay inuu geysto maadaama uu dhexdhexaad ruuxna in lagu casuuma laga yaaba in heer federaal uu xilka qabto waxba lagu casuumi maayo anuu san aaminsanahay waan se ogaadaadu waa xad waa mucaaradnimo Cabdiile waa muwaadin Itoobiyaana xaq buu leeyahay inuu xil qabto xaq buu u leeyahay ama safiir ama inuu ama inuu wasiir noqdo ama laakiin ninkan laazim waa inuu magdhow la siiyo hadii asaga aan magdhow laga qaadin dadkii uu laayay asagii geetaa jureeda ayaa buras ayay buras sidaa ninka la yiraahdo shidow intaas intaas baan kaga gudbeyna wada mahadsantihiin daawadayaal waan ogaan doonaa xogahii ugu dambeeyay ee dadka maxabiista ee la soo dayn doono dib baan idin kala socodsiin doonaa hadduu rabiidmo qaybta labaad ee daawadayaal barnaamijkeena ayaan idinku qaadan dhigi doonaa barnaamijkeena waxaa daawadayaal sidaad la socoteen bay igala qayb gali doonaan labada saaxiib ee kala bidhaar iyo waliba gooni waa mar kale iyo habeenteenni faaqidaad haddaba aan ku soo dhaweeya saaxiibkay gooni iyo ciidamada xoogaga SSC oo la tilmaamayo inay dhanka waqooyi ka galeen baa la yidhi gooj cadow in dhawaalaba carsoo gal iyo ma soo geli kartid iyo waan soo geli karaa laysku haya haye gooni waxaagay wax la kala marhaya fargado ama santahay horta maalmihii la soo dhaafay isku tuutur ayaa socday magaalada Laascaanood cabsi weyn ayaa ka jirtay xaaladan way ka sii dartay marka maanta dhaqaaq ayaa halkaas ka jiray ciidamada Soomaaliya wax isku dayeen in dhanka waqooyi buuraha ka soo fuulaan kadibna u soo dhaqaaqan dhanka Laascaanood ciidamada SSC oo cutub ka tirsan oo heegan u ahaa ayaa weerar isla mar ku qaaday kadibna weerar mar ku qaadeen way degeen hoos ay u dagteen oo ciidamada gudaha ayaa loo dajiyay
marka xaaladu way sii adkaatay dagaalkiina ee halkaas ay ka bilaawday ugu dambeyntii ciidamada Soomaaliland waa laga adkaaday gudaha loo celiyay waxay bilaabay markay ina hubka culculus ay ka qaataan aag maxalay waqooyi ay u raran aag maxalay bari si macna hadii hadhow xaaladu adkaato dhankaas kaga sii gudbaan marka isbedelkaas ee jiray kadib waxa bilaawday hoobiyal waxaana madaafiic ku tureen magaalada Sacnad gudaheeda ilaa 78 madfac ayaa ku dhacday magaalada waxana jawaab u celiyay ayagana madaafiic u garacay goojacad gudaheeda ciidamada NSC marka halkaas ayaa isku turtur iyo maxalay dagaal kooban ka dhacay ee labada dhinacna waxa u maleysaa in ciidamada SSC ay ugu guurnaa in goojacad gudaha u galaan hubkaasna ay rabaan in soo bilqaystaan ayagoo ku baaqay in hubkaasi uu yahay hub ay beesha harte ay qaadan doonto gacantana ku dhigi doonto ee gooniyo waan ku soo noqon doonaa ee qodobkan ku dhex jiraa ee Bidhaanow ee Faisal Cali Waraabe oo ah gudoomiyaha aan ilaahay ama musharaxa xisbiga cudmaanta uu hadlay odayaasha waxay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa madaxweyne Muuse Bihi ma la kulmeen dagaalkan iyo qaybta laga qabsaday ee magaranaysa goojacade bal arrimaha soo idil noo faaqid horta marka hore hoobiyaasha ay soo tuurayeen kooxdan ma taqaan ay soo duulay baan kaga daraya iyaga laftooda kuwaas kuwa ka badan ba mataan lagu jaabay sidaada saaxiibkay gooni haddaba kaga warramay hobiyaal aad u tira badan oo weliba noocii ugu dambeeyey ah ayaa waxaa lagu tuuray goojacade halkaana waxaa kasoo gaaray khasaare aad u badan waxaa la arkay ama kaamirooyinka ay qabanayeen xoogaga muxuuha SNM-ta oo halkaasi dhaawacyo iyo meydad aad u tira badan halka ka daabulayo oo gudaha goojacada gudihiisa mataan usii daabulayo markii mataqan ay adkaysan waayeen hubka xoogga leh ee kaga imaanayo dhanka SSC kama aysan filin hub ay filiyeenna ma ahayn waana hubkii maanta u dambeeyey mataqan SSC soo gaaray hadda ee hubka casriga la sheegay uu ka mid ahaa oo ay ugu jaabeen iskaga dhicinayeen mataqan xoogga ku soo duulay jab aad u xoogan baana soo gaaray muusana xaaladu mataqan way ku adkaatay mana uusan filayn hub intaa in leeg in mataqan intii laascaalantii la keeno in lagu duqeyn doono goojacda maysan moodeynin olol baa ka kacay hadda caawa wuu yaaban yahay meelay u dhaqaaqay mataqan ay garan laayihin intaa markaan ka soo laabanno Faisal Cali Waraabe shalay waxaan halkan ka sheegnay in Faisal uu dhalinyar u diray mataana odayaasha inay laayaan ama ay dilaan dadka laakiin been bay moodayeen waxay ilaahay Faisal nin oday weeye waxaan ma sameynay laakiin maanta waxa cadaystay banaa kula soo istaagay horto ergadan laga soo diray Muqdisho isdirayde waxa soo diray malaayga isdirayde waxa hogaminay waa Ugaas Maxamuud Cali Ugaas baa hogaminay ninkaas mataqana nin hadee aad loo yaqaan Soomaaliya dhexdeeda darajo iyo baaka ku leh mansab oo nin nabadeed ayaa mataqana hoggaaminay beesho ka jeeda Balaahawi waadarta marka Ugaaska markii la soo dhaweeyay Hargeysa ay tageen Faisal wuxuu sheegay inaysan dhaxdhaxaad inaysan ahayn waayo wuxuu yiri haday dhaxdhaxaad yihiin marka u horeysaba qadiyadan dadka ay ka dhaxaysay mataqana ka bilaabi lahaayeen intii Hargeysa imaadaan kadib la saacaba tagi lahaayeen waayo qadiyadu waxay khusaysaa u leeyahay Soomaaliland bay khusaysaa asaarna Soomaaliland taasaan isku haystaaba waxaa la dhaxdhaxaadinayaba taa lafteeda way barto laakiin wuxuu yiri markaa hore garow way tageen kadib la saacaba imaadeen hada xagee mar lahayn yar inta kasoo duusho moodisho asaarna Soomaaliland ma jirtaa suurtagal maaha waa inay garow tagaan kadib u gudbaan la saacaba ay tagaan waa sida ay sameeyeen markaa wuxuu yiri markaa la saacaba ay tagaan waxay ku hadlayeen wada arkayseen buu waxaan leenahay wada si degdeg ah uga baxa magaalada Hargeysa ku noqdo Muqdisho haddii kale talaabo cad baad ka qaadanaa oo hanjabaad cad arrinta waan garanay maamulka Soomaaliland waxay u sameeyeen odayaasha xaras si fiican u ilaaliya u sameeyeen haa ciidamada loo sameeyay ciidamada loo sameeyay Muuse ma la kulmeen markii soo wari maya odayaasha kale la kulmayaan iyo guurtida la kulmeen xataa maanta aqalka guurta ma tanay tagen Muuse mugta waa bashu dambaysa way oo la fariisanayo laakiin markii hore waa in uqaashi wax garatay duqeydi la kulanto kadib golaha guurtida aad gudubto waxa la soo aragto wali baarlamaanka qayb ka mid ah wasiiradu kadib marka iyagoo wada jir ah iyo madaxweynaha laga wada fariisto halka go'aanka u dambeeyay laga qaato marka laakiin go'aanka saxda ahaa wuu u dambeeyay wali ma taqaan maysan wada gaarin laakiin way gaari doonaan laakiin waxaaba ka soo dhaxgalayaba hal diladan Faisal iyo mataan saaxiibsi ila taagan yihiin ay loo ordahayaan taas ugu daran ba aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal qaybteeni waan yaan ku dhex jiraa barnaamijkeena faaqidaada ee hadii aan booqano dhanka iyo koonfurta Soomaaliya waxaa la tilmaamayaa in madaxweynaha uu shirka ka qayb galay dalka Uganda bar shirka hadaan ku horeeyay hal qodob baan kaga hormarsanayaa inta hadda inaan qodobkan inaan gelin waxaa jiray motion laga waday Xamse Cabdi Barre waxa way waa wasaaraha dalka Soomaaliya ninka ugu wax qabadka badan xukuumadii Soomaaliya dalka Xamse waxaa la yiri xildhibaan kamid xildhibaanada oo maanta hadlay yaa wuxuu yiri inuu ku tilmaamay inay tahay sharci darro motionka la keenay Xamse waayo wuxuu yiri motionka
sidii sabab baarlamaanka markuu u furan yahay yaa la qabtaa baarlamaanka samaynta uu xiran yahay isaga oo xiran markii inuu orkacsado oo ma taqaan motion la abaabulana wax suurtagal ma taqaan ma aha laakiin kharashaad bay xilbanaadu ay ku raadinayeen hadii motion kan la qabanayo motionna way kala horreeyaan motion ka motion ma ka horreey saadi frimbi ama saadi yasiin ama suu yaqaan gudoomiyaha xigeenka baarlamaanka motion ba ka yaalay oo ogeedeen waxa ku dambeeyay waa lagu aamusay walaa aamusay mushin kaas oo la qabanin kan lama qaban karo leeyir marka waagartaa fahmiisa mushin kaas oo la qabanin kan lama qaban karo waagartaa on dhinaca loo tuurin hadii suurta kan ma mushin way kala horreeyaan hadii maanta adeemadu la keeno waxa ka horreeyo kii sacdiye laba kan wasaaraha saddex allo imaam marka waagartaa laakiin in la yiraahdo ma taqaan kan wasaaraha laga bilaabi suurta kan ma wax la qaban karno ma taqaan ma marka xilbaakaas wuxuu sheegay koow in wax laga bilaabi hadii wax la qabanayo mushin kaas u yahay ka aw marka ka asiga wala kala furfuray xamse iyo matan xasan iyo gudoomiyaha baarlamaanka yaa kala daadeeyay way kala furan lacag siiyeen xildhibaano way aamuseen laakiin mushinki in la abaabulay uu yaalay ninka samataana uu ogaa kanna sidoo kale markay asna matan hadda wala furfurayay waxa la leeyahay baarlamaanka wuxuu ku jiraa gacan shisheeyay uu ku jiraa oo ay ka wadaan ma salaada gacanta ku hayo ninka uu doonana matan uu dhiga keenay kii uu doonuu diidi hadda wuxuu yiri lama keenin karo maxamed wasaare waa ku qasbay inay diidan iyaga markaa hadii kala matan ay waan naftooda ku waayeen waa soo adeegsanayo sharciga argixisan la dirirka ku qaadaya oo leeyahay xildhibaanka ku soo horjeedaaba in argixisan la dagaalo waa sharci qabanaya wey waa sax wala bas mar madaxweyne uu saxay iyaga baad iyaga sabay baarlamaan waa sharci qabanaya caadi ah marka hadii ka soo horjeesteen ninkan shaabu la dagaalaya oo matan xukuumadda ay ku jirtaa dagaal wadankii matan ma ka u dhaqaaqay waxa aad arkay samatan ay hadda goona ino soo waday in amisoonti leh wadanka ka baxaysa qaabkii matan ciidma la horgelin la shaqaa socoto shaqada in la hor istaago taa suurtagal ma kama noqonaysaa marka laga yimaado motionkaasi badhaano marka laga yimaado soo lama dhigi karo ra'iisul wasaaraha laftiisu gaabis weyn ku jira soo lama dhigi karo iyo gobolka banaadir ma dhaafay ra'iisul wasaarahay gobolka banaadir dhibaato badan ay ka taagneen weliba xilliga maxamedullahi farmaajo qaraxyo badan buu jirin waxaa jiray diri la qorshaysan u dhici jiray ciyaalo weerar fara badan baa jirtay wadanka uu isu dhex qasnaa bajaajila la diri jiray waxaasi oo dhan ciidama intii la keenay oo mashaakil loo badiyey iyo hadda mataqana howlgalkoodiiyo wadaan bishii ramadaanka aan soo dhaafnay wax dhintay ma aragtay qarax ma aragtay waxay ku dambeeyeen nimanka shaabu ay ku dhibeedaysan jireen muqdisho maydka saa u daadan jiray waxay ku dambeeyeen amniga xukuumadda keentay waxay gelisay dhaqaalaheedii waxay ugu daranba amniga gelisay wasaaranka hadda wuxuu yidhi reer muqdisho waa kow brioriti aa la siinayaa waayo cashuurtii laga qaadaa waa inay helaan amni waa inay helaan caafimaad waa inay helaan biyo nadiifa iyo koronto intii mataqaan hadda way haystaan wax kaa lasmeen la muxuu yii marka wixii soo hara waa gobollada gobollada xoreen baa ka socotaa waa hadda mataqaan gobollada ugu darnaa waa la xoreeyey kuwa hadda harayna waa jubbaland iyo mataqaan iyo meesha la yihahdo koonfur galbeed wejiga labaad baa ka bilaaban doona iyagana dhawaan hadda marka waxaad leedahay waa isku toosan tahay oo ra'iisul wasaaruhuna waa shaxshax xukuumadduna waa shaxshax iyo madaxweynuhuba dhan walba waa isku toosan tahay leedahay maya shaxshax kuma lihin wax khalad wuu jiraa ha laakiin markii loo fiiriyo kubi ka horreeyay wax qabad badan maata yaana moodo aada iyo aada baad u mahadsan tahay gooniyo waad haddaan ku imaado waxaa jira shir ka socda amaba ka dhacay dalka Uganda bal arintaas isdul taag hadda gooniyo faragada horta waqtigaan ahaayo waan soo gabagabeynaynaa shirka waxaa laga saaray warmurtiyeed kaasoo lagu sheegay in marka hore midda koowaad waxaa la dhahay shirka waxaa isugu yimid dadka ciidamada ay ka joogaan soomaaliya wadamada ay ka joogaan soomaaliya iyo dowladda soomaaliya isugu yimid oo madaxweyne xashi maxamed ay halkaas ku sugan marka shir weyn oo muhiim ayuu ahaa marka waxaa lagu heshiiyey in la hirgeliyo dhammaan habraacyada dhimista ciidamada admis ee soomaaliya oo ka baxaya dhammaadka 2024 inay ka baxaan soomaaliya ayaa lagu heshiiyey laba waa in la helo dhaqaale ku filan iyo taageero saadka la siiyo ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed si ay si buuxda ula wareegaan amniga dalka iyo dhammaan maxaa la yirahda hay-adaha amniga sanadka hadda dhammaanaya bila sanadka dhammaadkiisa saddex waxaa ladhaha waa in la qaado cunaqabateynta hubka lana dhaqangeliyo qorshaha kala guurka ah ee soomaaliya si loo helo siyaasad nabad ah oo afrika oo dhan micnaha ku waarto midda afraad waxaa la yiri waxaa la bogaadiyey guulaha ciidamada xoogga dalka ay ka gaareen ama ka soo hoyeen howlgallada xoreynta dalka iyo la dagaalanka kooxda argagixisada midda shanaadna waxaa la yiri waxaa hoosta laga xariiqay qarannimada iyo madax banaanida siyaasadeed iyo midnimada soomaaliya in faraha laga qaado oo laga daayo faragelinta
marka waxaan leeyahay arintaas guul ay ku soo dhamaatay sida hadda loo sheegay hadii loo hirgeliyana waa arin fiican arin aad u fiican 100% waa hadii afar laatanka ay Soomaaliya nimankan ay ka dhamaanayaan ee gooni wax la heli kara ma aha ee waaba aad maartay arin dawladda lagu hanbaliyay weeye laakiin nimankan umada dhibay nimankii de afka duubanayaan lama dirayaan meesha umbay magaranaysa umbay Muqdisho iyo Soomaali xaar ka buur umbay xaar ka buur hayaan marka intaasi marka aan ka gudubno waxa jira in taliya odowaa xilka qaadis lagu sameyn doono bal arintan oo galay in madaxweynaha marka kusoo laabto dalka Uganda waxa la sheegay inuu xilka ka qaadi doono taliya odowaa asagoo dhaliil fara badan ka tirsanayo waxyaabaha ugu darno hadda uu ku heystana ay tahay odayaashii lagu laayay masagawaa madaxweynaha iskuray raga ahayn iyo meeshii la yiraahdo budbud oo asagana deganaan madaxweynaha kasoo jeeda aydan la soo weeraray waxyaabahaas dagaalada horgal celiska oo madaxweynaha dhowr mar ka digay habacsanaan ka timid dhanka odowaa ay ku timid leeyahay marka arimaha sooran iyo waxyaabaha kale oo qaladaad fara badan odowaa loo tabsan loo tirinayo ayaa meesha ka jiro marka waxyaabaha sooran waxa leeyahay sababay in kan xilka laga qaado marka waxa la leeyahay ayaa lagu bedelaya waxa la leeyahay taliyaha in maxa la yiraahdaa in maxkamada sare in taliyaha shuuta ayaa bedelaya odowaa waana isku degan yihiin isku rarna yihiin oo beesha abgalkooda dhashan waxa kale oo jiro nin Bariise la yiraahdo oo Colonel Bariise oo asagana Soomaaliya xilal badan ka soo qabtay laakiin boqolkiiba 20 waa asaga boqolkiiba 80 jirna Bariise waxa iska la jiraa ninkii la yiraahdo shuuta ayaa leeyahay asaga loo badinayo in loo dhiibo doona taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed marka arintaas ayaa soo socoto waxaan la leeyahay dad fara badan oo xilayeen odowaa wax qabad badan ayuu sameeyay inta uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la shaqeynay iyo inta hadda waagi oo hore ee macnaha hadda ciidamada la shaqeynay intaba in howlgal fiican iyo nidaam fara badan oo sameeyay laakiin qaladaad oo maalmihii dambe 2-3 bilood dambe uu sameeyay ayaa dhibaato fara badan keentay meelo badan oo ciidamada kasoo saaray waxyaabahaas lagu haystaa laakiin intiisa badan odowaa nin xun maaha waa nin taliyaha ciidamada wax badan kasoo qabtay waayo aragna ah markaas arinta halkaas ayay ku dambeyn doonta sida la sheegay farabado ee aad iyo aad baad u mahadsantahay gooniyo qodobadii ugu dambeeyay ayaan soo gaadhnay haddaad hal iyo laba nooga sheegto la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo meelaha ay ku dambeeyeen si aan barnaamijkeena ugu soo gabagabeyno horta Al-Shabaab la dagaalankeedii in waa la soo gabagabeeyay hadda shirka Kambale ka dhacay ayaa wax walba lagu go'aamiyay Shabaabka waa la soo tirtiri doonaa waxa la rabaa in Shamsa lagu qaado waa Shamsa lagu qaadaa Shabaabka gobolada Jubooyinka iyo maxaa la yiraahdaa Koonfur Galbeed Itoobiya iyo wadamada dariska loo deyn doonaa dhankaas iyo maxaa la yiraahdaa in Galgaduud iyo waxa ka saaran ciidamada xoogga Soomaaliya loo deyn doonaa dagaalka marka in la soo afjaro ayaa boqolkiiba boqol u badan tahay muddo fara badan oo dhowr 10 sano ka badan Shabaab ummada Soomaaliyeed dhiigooda jaqayeen oo maxaa la yiraahdaa hantidooda qaadanayeen oo haweenkooda aruursanayeen oo ilmaha yarka xoog ku askareynayeen oo hubkii iyo annada military ee xuk ay kaga dhalinay dadka shacabka waxyaabahaas dhan soo af Germanteeda kale waxa jirta dagaal Shabaabka u dhaxeeyo oo muddooyinka la soo dhaafay ayagu isku hayeen waxa kale jirta in caruurtooda ay ka saareen dagaalka oo ay sheegeen deegaanka ay caruurtooda ka talin jireen in ciidamada dawladda ku dhawaadeen markaasna caruurtooda meesha ka saareen ay geysteen meel ay ku sugan yihiin markaas qabqabsi fara badan jiro dagaalkii waa sii socon doona Shabaabna waa laga xoreyn doona ayaga dhaxdooda birta ay hadda saareen waxana mar dhow la sheegay in guul laga gaari doono Shabaabka dawladda Soomaaliya oo hana qaado Soomaaliya noo qof iyo ne garsin doona Soomaaliya ayaa la rajaynayaa maadaama ay arintaas ay soo dhawdahay waa arki doona fargooda wixii kasoo kordha arimahaas aad iyo aad baad u mahadsantihiin dawadayaal xubinteena faaqidaada inta ayaan ku soo gabagabeynayna intaan dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid ah waxaan kaga tagnaa sida iyo nabadgelyo.